السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلهنتي مخيارتنا لدار ساي وحلا سو قاري امين تاني سو قبو جنو روحي نغا سو قاري غيغا سو مالو دكتور يا عالم كنتي سكربا هلكو ورقا سيسي توسيني غي من يانا وشاشة بمقبهي عالم غي بدا استوان فورتي في حرم تسو قودة مغارة ذهر غيسا ورقا وحي يسو تمدون هادو رب رعليك هادو عاني بو خضر اسماعيل محمد وخضر بمبالا وضبضا ورقا يقود ورقالو نكو داون دون تحنا وحا كم يدا وضيال shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka eelaf weyn oo runtii nagu ahayd nabur oo xun oo umadeenii isdhashay eelka ahayd dowladkaas waxay ahaayeen wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo waba baxay deegaanka eelaf weyn oo muddooyinkii u dambeeyay ka soo cusboonaatay shaqaaqo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo maanta ka hadlay qorshaha horumarineed ee dhanka beeraha ee wasaaraddaasi agaasmaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland oo ka hadlay safar uu dhawaan ku tagay dalka Kenya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland oo weheliyay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Soomaaliland oo si rasmi ah u dhaafray xarunta gaadiidka badda ee magaalada Berbera qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Howdal oo si weyn u taageeray heshiiskii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkadda qabsadeen beeraha garaajis ee tan wanaajisay laba wargeyska haatu fokasoo bixi jiray magaalada Hargeysa isla markaasina ka mid ahay wargeysiga afka Soomaaliga wax ku qora oo xayiraadii maanta laga qaaday xubintii ciyaaraha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo tan iyo markii ay labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya ay kala xaseexdeen xuduuda markii ugu horeysay safar ku tagaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea dowladan kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ee ugu door karo leh saatiin kara ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan